الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأول شيء جوار حسين هل كان نقل سعتنا وشانل كانوا جوار حسين إنه ما مشوا جوار حسين وحكيه لدونتا إن شاء الله قصص دي رجالين وحوال بق بإذن الله الكريم. هدي أقول صبت هاي سبسكرايب سار هدي أهرن الجوكتي أصحاب هذا لو ذاك وحي رأيك كومنتي يقرب إن شاء الله تعالى لايك تن اسكسار دير قلني اوتاه ولا شاد وحوا كامل يبايسو لعقنا معاهن اوكي نمانتا قصة دين عجيب واي وحا إلا سو ذاكتي أباي قرح بدن إن شاء الله وحان رجينا قصة دان إنا وح بدن آنكلا بحيدونو حدو ربي سبحانه وتعالى ورالي كنوضو أباي وحيو كنوشة هاي دلالك حوغا كبري ودريم كرتين مركحص دهاي أباي وحيلا هاي ويد السلام الجواهر أذيع إياه أصحاب هذا وأنك خادني خروحي أصحاب تيدن أنا جا كمسؤولة فأباي وحيلا هاي أباي وحنقول والله هاي دلكاس يدلكاس ما جي جواه بلاي هبل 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 أوكي وحن دلكي موج هاي مدو لبق التبان صنو كده بعد يعني دلكي موج هاي أوكي فواحد هذي الله مستعان دلكان كنا والله هاي رنتي جواهري وي إلا قروح بدنام وي ذي إن آن نين حرير كلاياشتو وايو نين والبو حاسو لاي حي وحونو كلاي حي وكو قرسانا قف حاس لهنا ودن كان لغو مقرسان كرو وحا أباهان تحي إن قف عن عرور تقرب كاقسيو قري قرب كاقسيو إلين مركلاس قرسادو وحا إماناي وبدا إماناي أكيد طبعا فوحدة هذا وحن ذي ديابة نمشي مناسب إلى نقوم ويدي ودك أو كنولة هاي مناسب إلى نقوم ويدي وح مركز ونفتي ده عسلي هاي ومناسبة أنا وان كهلي واي مركز وحاس ده هاي بل دلكي دلكي بل في فير إيميل هان أفريقيا في فير يعني ده هذا باي وحدة هذا وحن سوشيال ميديا عن جوجو بقف ونحسن نسلي كرو نقف كان عليه اللي هي مناسب كذا قف كان واقف كي نفتح ذي وبهنات قف كان واقف كي مسؤولية دا كسب بحي لها مسؤولية دا هذا يوم حو إلهي كاسي يبا رنتي وح سداس وجوجو يبا وح فيسبوك إسكبرني ويل كسو رنتي ما حد وصفات كيس مسوقه بكره لكن حن ليه كرا ويل قرح أخلاق بإلهي سبحانه وتعالى ودميي إنه يحي ما شاء الله تبارك الرحمن رنتي أدو إقناعي ويلكي وانكو درس ذي والله اللي طبعا قرى الذي سئي وحو صوتي قاي بوستي أو فيسبوك أدو إعجبين رنتي وحو إلي أكاذي قف دقن قف نفتي ذي وباهانتها قف كأرادين أو إلي أكاذي ما داما ماشين أيو وقرنا ذي إنو سنجل يحي رنتي وانكو درس ذي أد عال هاي مجرتو أدمر كان ده هذي ما شاء الله إن ريكويست مالها أو أدري ده هذي أباي وأنكل هاللي إن بعد يومين لو مالين كبعد يصدق مالين كبعد محسوس كرو ويسوي جبابي إن وانك قاضي سلانتي وسلام أبو مسبرن كرنا وحياة بعصا أدري إن ويسوي جبابي وعليكم السلام أباي ها ويسبرن كرنا ما شاء الله صلوا ومجاه هبل أي هبل على ده أنا جن هبلو هبل إن حاجة يكون وشهاي ودن كيا كنول هاي إن ماشى سي مجالس إيه مجالس سو كنول هاي أوكي برشو نحسن نروح كنول هاي دلكاسي دلكاس سو كنول هاي برشو نحسن إن سدي أسكوب براني الحمد لله مركع إس براني رنتي إن وحي برشة ده نسي سو عتبا إن إس ورئيس يا قالني والد كأجا إن ولا الله هاجا و أذيجا إس ورئيس ديرك بعدي و أذي وحابة نقولي دت حوجا لو بقول أذي كلا ترصد أو فهمي كرسين لو بقول أذي كلا ترصد مركع عن بهو سوماليا سوماليا المهم ما يفهميسين بدون كلام ويفهميسين أنا وأنا حاضرين فواحد عادي مركا واحد هذا مركا حاسس هاي ما شاء الله ويل كان مدام أو يحي هذا قف عن رومينين أو حوجا فاميلي جا صو أها يعني أو كوجا جيف كوجا جيف أه مركا وقف كي مناسب كذا أها قف كي نلش على صوبير لها قف كان نلش على وح كقبل لها إن أنا قتت قويس وقف كان وحاس ده هذا مركا وقف كي وان كهلي رنتي مركا كهلي وأشياء بومي ها وان كهلي إن مركا محك الله هذا هاي أوكي دي ملحن ما شاء الله إن كسر لو قع مفورا مر والبا وحن هاي دت وقرابة النقضي إسبرتي إن أوكي كسر لو وحد هذا إن حوجا واف فوجاني جعل إيو حجارني وحقو أنسنا إنا أزجور سنو
waan baxay dhahday Afrika tagay een Afrika markaa tagay maadaama ana familkayga ay joogeen wadanka aan hadda ku noolahay een waa isla hadlay waxa la waafaqay in guurkan uu dhacaayo een Soomaaliyana uu ka dhacaayo een marka deegaankii asigana uu ku noolaa uu ka dhacaayo maadaama aan een family markaas ii soo dhaw aysan Soomaali ii joogin een waan tagay alxamdulillaah waa aqalgalnay marka aqalgalnay runtii een waxaan la soo joogay xoogaa bilooyin marka la soo joogay een uuraan qaaday uurkii marka qaaday waan soo baxay marka soo baxay waxaan dhahay een maadaama hadda aan uur qaaday wax walba way noo fududaanayaan in aan ku dacwoodo in aan een wax walba oo markaas een ani adi isku keen karo oo meelna aan ku wada noolaan karno aan een aan ka shaqeeyo yani een hayo dhahay marka soo baxay dhahday marka soo baxay wadankayga ayaa u soo noqday wadankayga marka imaaday wadankii aan ku noolaa yani ayaan imaaday wadankii marka imaaday een cunugeyga alxamdulillaah ilaahay subxaanahu wa ta'aala wiil oo isiiyay een wiilkayga marka waxaan bilaabay markaan wiilka dhalabo ijraaad yani waxa waaye een shaqadii borsayskiya bilaabay borsayskiya galay borsayskii markaan galay een ninkii aan wax yar la soo noolaa runtii een dabciidiisa ma fahmi karin laakiin een waxaan ku bartaa waxay ahayd in wiil aqlaaq badan uu yahay wiil wanaagsan uu yahay qurux aqlaaq iyo hadal wanaagsan ee diin ilaahay subxana wa tacaala isugu daray een intaas aan ku bartay barashadiisa iyo een marka aan guursadaybo isku mid uu ahaa walow marka aan guursaday oo bilooyin muhaddad aan la soo noolaa oo si dhameystiran aan u baran karin oo isla markaasna alxamdulillaah ilaahay subxaana wa tacaala ubad ugu arsaaqay markaan soo noqdayna ijraaadkiisa ama borsayskiisa aan bilaabay waxaan borsayskiisa aan wada baruntii een ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii saqiray een waa uu nabad imaaday waan keenay alxamdulillaah wiilkayga markaan ugu roonaaday waxaan isleeyahay aniga maxaayradaasi heblaayay ninkan maadaama hadda aa keentay oo markii horena aa cunug hor aa ka qaaday markaan bal isku day in aa xoogaa shaqsiyaadkiisa aa wax ka baratid markaan waxaa la joogaa dal qurba ah lama joogo dalkii oo waxaa loo baahan yahay qof walbo in qofka kale oo wax kaga tanaasulo anna wixii markaas oo isleeyahay waxaas ninkan waa kugu sabri kartaa aan barto okay wixii aan bilaawnay marka allah mustacaan ninkii wuxuu bilaabay maxaa kugu dhacay maxaa uur u qaadi la'dahay marka waxaan dhahay maxaa uur qaadaa walaalow maanow cunugeena waa yar yahay noloshan haddaa ku cusubnahay waa inaan waqti qaadanaa nafteenan aan waqti siinaa mayo ay dhahay dhahdu wuxuu igu qasbay inaa aa uur qaado alxamdulillaah uurka kale aan waa qaaday ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu arsaaqay gabar uu ilaahay subxaana wa tacaala igu arsaaqay gabadhii markaan dhalay runtii ninkii wuxuu ninkii ma ahan wuxuu bilaabay isbeddel shalayba markii oo markaas sas uu u imaaday wuxuu leeyahay dood erey aan loo joogin dood maadaama waxaan isdahay doodaan waxaa keeni karto in ubadka uu rabo dartiisa aa keeni kartee bal waxaan isdahay dhahday siduu rabo u yeel alxamdulillaah iskaaga dhal ilaahay wuxuu ku siinaayo gabaraan dhalay dhahday sidii uu rabay aan u yeelay gabaruu ilaahay subxaana wa tacaala igu siiyey gabadhii markaan dhalay ninkii doodii way socotaa erey buuq in oo asxaab uu yeeshto asxaabtii uu kusoo daaho wuxuu leeyahay dhahday maxaayradaasi waqtigaa rabaa imaanaa ma i xisaaban kartid ku xisaab ma ahan inaa waqti ciyo aa iska imaadid maadaama dad caruur leh aan noqonay oo markaa laba caruur mas-uuliyadeeda ayna saaran tahay in oo yani oo maxaayrada ciyow aa iska imaadid aad danteena ku jirtay ciyow iska soo hooyo iyo ciyow iska imow marka waxay dhahday ciyow iska imow markaan dhaho markaan hadlo wuuba iiga sii daraaba wuuba iiga sii daraa waxay dhahday ninkii ma rabiyo inuu wax barto ma rabiyo inuu shaqaysto guriga ii fadhiyaa wuxuu igula dagaalaa iska dabadhal iska dabadhal uu igula dagaalaa tii waxaan isleeyahay bal cunugaana usug oo maxaayrada haddana maadaama kii kow uu saas ahaa kii labaad waxaan ka wadaa markaa meeshaan imaanay kii kow aa meesha uurkiisa ku qaaday oo saas haddana kan labaad haddana bal sugba waxay dhahday kan labaad
oo meesha aan ku qaadayo wadanka aan ku qaadayo runtii anigu filay inuu caloosheyda galay ereygaas ani horta soo raali noqobaayo yani ma ahan inaan wax u qoslaayo laakiin anigu filayn in ereygaas ani mise cunugan lam filaan uu ku imaaday dadka dhaha runtii waa la yaabaa ma aqaano lam filaan ma fahmi karo oo umaleyna mumkin waan yarahay sakhiira ahay okay waxay dhahday markaa ura qaaday uurkii runtii waxaa ku qasbanaaday dhahday inaan soo dejiyo maxaa aan soo xaaqo aan ku qasbanaaday waayo ninkan jawaahiray shaqo laguma karo inuu wax barto laguma karo wadankaana aan ku noolahayna qof aan wax aqoonin shaqo lama siinayo waa in ugu yaraan 6 bilood aad wax soo barataa kadib ayaa shaqo lagu siinayaa marka maadaama sharcigii aniga uu igu qoran yahay maadaama aniga aan keenay oo sharciga oo xaggiisa uusan dhib ku ahayn laakiin waa inuu wax bartaa ugu qasban yahay familkiisi aniga biilaa maxaa silcas nin aan familkiisa biilan karin nin aan qoyskiisa biilan karin eeda rijaal masriyada noqda xoogaa marka oo waxyaabahan oo kale aan maqlo waxay dhahday abaayo familkiisa wax ma siisan karo wax markaas loo baahan yahay guriga aniga soo adeega aniga soo gado waa xakaaray dhahday waa ku qasbanaa in cunugaas aan soo dejiyo aan iska soo xaaqo yani aan iska soo xaaqo waayo ninka noocaas ah ma rabi in aan aniguna si qurux badan si wanaagsan aan u baranin in aan iska daba dhalo asagiina wuxuu ku leeyahay dhal wuxuu ileeyahay dhal runtii waxaan noqday waa wareere jawaahire maskaxdii ay xanuuntay nin oo ku ag fadhiya waxba kuu qabanaynin haddii marka maanta aan dalkii joogi lahaa waxaa hubaa ninkan inuu idili lahaa inuu gacan ii qaadi lahaa laakiin ilaahay maanta wuxuu iigu saqiray oo dalkii ma joogo oo dal kalan jooga sidaas darteeda ilaahay subxaana watacaala iigu badbaadiyey waalidkii markaa u sheegana waxay leeyihiin maxaa samaynaysaa shalay adiga guursatay adiga afrika kasoo guursaday ninka meeshaan joogo wadaca meeshaan uu yaqaanaa wuxuu rabaa ha kuu ahaado laakiin wadaca iyo sida markaas loo dhaqmaayo uu yaqaanaa laakiin qofkan afrika ka keentay way ku adag tahay inuu la qabsado maxaa samayn karaa waxay dhahday waxaan fikirabo ana ma jecliye dhahday dhibaatada i haysato markaas inaan qof la sheergareeyo yani ma jecli maadaama hooyada iyo aabbahay aa u sheegay hooyada iyo aabbahayna ay taas igula taliyeen maadaama ubad ay imaadeen ubadkiina inaad u samirsid ay muhiim tahay hooyo ay iga dhaadhicisay nin iska soomaali waaye dadkeena waa iska sidaan anagaba dhibaatadaas aa kusoo samirnay anagaba dhibaatadaas alla idinku soo dhalay inaad samirtid waa muhiim inaad dulqaadatid waa muhiim runtii wixii ay ugu adkaadeen waa wareeray ilmihii anigaa jiidaay anigaa soo jiidaay anigaa shaqo aadaay anigii aa dowladii daba orday anigaa dhanka sharcigiisa daba orday wixii dhan anigay igu soo koobmeen wuxuu ii qabanayay ilaahay abuurta ma jirto wuxuu yidhi aniga ma ila hadli kartid aniga saan ima dhihi kartid hadal haddaan la hadlo waa isoo buufaa hadal haddaan la hadlo wuxuu ileeyahay hadaa ila hadashid gurigan kaaga baxaaya gurigan kaaga tagaaya ma garanayo waxaan sameeyo waa ku wareeray waa ku wareeray waxaan fikiraba go-aana qaatay go-aankaasoo ah in aan iska furo nin dambana aan guursanin labadeeda caruur aan iska korsado waxaa dhacday furitaanka in uu aad iigu adkaaday oo iigu adkeeyey oo ma ku furaayo oo idhahay maxaan ka haleeyey marka waxaan ku qasbanaaday inaan arrinteena dowladda aan gaarsiiyo oo wax walbana oo maxaayradaasi dhanka dowladda la inoogu kala dhameeyo dowladdii aa u sheegay dowladdii markaa u sheegay wax arrin dheer ka bacdi alxamdulilaah furitaankeygaa ka qaatay xataa albaabkeena ma soo istaaga iska daa wax kale meeluu ku sugan yahay ma aqaano wuxuu sameeyey ma garna albaabkeena xataa ma soo istaago runtii wuxuu igu noqday guurkaas guur aan ka shallaayo horta wax walba qadar waaye waa ka xumahay inay taas kugu dhacdo laakiin middaas la ogaano qof walba waxaa u wanaagsan meeshuu joogo inuu calafkiisa ka raadsado ana naftarkayga hadda masar inaa kagoogoobo waay rehalow reer masar waa idan soo socdaa marka allah mustacaan dad badan qalab iyo fahmi doono allah maay mustaqbala igu dirteena iga leexda fa waa kafta mooya jadda ha u qaadanin ama run ha u qaadanin f
فوالله مرك حقيق لقاها لو كفتن ان كسور وقف والبوحة وناكسن ماشو مركز ان وكنولي هاي ان او علف كي سكرات سدو اما علف كي اذا اكرات سدو ان نرش وحكومة عدا هاي قفك ان مركا ودنك اكونوش هاي ان جدول كيدو او يقانو سيدا لولا لقمو سيدا حاسك لولا لقم مركاس او يقانو او كفي عاي سومالي دادك جوغو رير سومالي او كفي عايهين بوغ اي جوك اي جنجلة ان ويبارتين عادية لتحي dadka yurub joogo in ay lees la soo adeego in lees daba kaco in lees gacanta lees ka qabsado in ilmaha ninka uu jiido ay u barteen marka dad oo yurub joogo iyo america joogo la anfacay reer qahira waaye midalan arabaha qahira kaliima arabaha ee ninka marka uu sii degay heblow qashinka hor u sii dajay ee heblow walow aysan garanin dad rag arabaha joogo in ayaga is xilqaamaan ay kacaan laakiin heblow waxaas isoo sameey marka dhaxdeed uu istaaga uu ku soo sameeyna marka qof walba waxa wanaagsan meesha uu ku nool yahay wadaceeda nin la yaqaan ama naag la taqaano in nolosha la wadaago si isku faham isfaham soo u imaado hadii kale aniga midalan meeshaana jooga meesha sanin ka raadina ama guur ka raasan hadaan dhaho xogaa isfahamku inuu adkaaneysa qofkaasne inuu aniga ifahmo way adkaaneysa aniga in qofkaas fahmo way adkaaneysa reer yurub iyo america qof afrika joogo markay raadsadaan way ku adkaaneysa inay isfahmaan marka qof walba afrika ha loo daayo aasiya dadka joogo ayaga ha la isku daayo carabaha dadka joogo sidoo kale meel walba dadka joogaan ayaguna inay isguursadaan maahee meel kale markay raadiyaan xoogaa wuu adkaan isfahamka meeshi ka baxay fahamteen marka qisada intaas ay kusoo dhammaatay waxaan rajaynaa inay idin cajabisay abaayin waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray labadaas caruur in adig korisid in adig garab u noqotid in adig hooyo iyo aabo u noqotid in adi u noqotid garab soo saara in adi u noqotid walow ubadka ay aad ugu qurux badan yihiin hooyo aabo wadajir oo isjecel isfahma xataa haday kala xanaaqsan yihiin caruurta hortooda ka kala qariya xanaaqooda la gambada ay aad ugu qurux badan tahay inay ku koraan oo maskaxda in laga dhiso ay u baahan yihiin laakiin maca alasaf kuma qorneen macaanto aadan ugu xumahay ma dhihi karo marka hore meel qaldan albaab qaldan garaacday laakiin way ku qorneeday ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoray waan rajaynaa inuu ilaahay garab ku siin doono insha allah waxay leedahay abaayo ku cibro qaata tan aniga igu dhacday ku cibro qaata marka waa ku cibro qaatay aniga jawaahir ahay insha allah asxaabtan waxaan rajaynaa inay ku cibro qaadan doonaan hadduu ilaahay raali ka noqdo waxaa idinka codsanaa subscribe share like commenti haddii awoodiin waay ma tuugsa idin tuugsa ay waaba daale xitaa bisinke khayri caafimaad idin rajaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.